عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سو دوادا دمانتين أصحابتا كحران كابي تكنولوجي and language وانو سو دوينينا قلبي فراني كعما فران كسو دوادا maanta waxaan ka hadli doonaa ashkii ugu dambeeyay simple past tense grammarka ayaan ku dhex jirnay khaasatan waxaan ku dhex jirnay 12 tenseski ashkeenu ugu dambeeyay waxaan ku soo baranay simple past tense ayaan leeyahay ayaan ku soo baranay waxaan ka soo hadalnay interrogative formkii iyo waxa loo yaqaano affirmative formkii caawana waxaan ka hadli doonaa negative formkii ayaan ka hadli doonaa insha Allah qaybta negative formka ayaan kaga hadli doonaa insha Allah qaacidada aynu raaci doono waa qaacidada halkan idinka muuqata formuladu waxa weeyaan raaci doono subjectiga oo loo geeyay auxiliary oo uu tenniskani ku shaqeynayo did ayaan ku shaqeynaynaa tenniskan markaan joogno dhamaantood markaan sameynayno diidmada iyo markaan sameynayno negative-ka labadaba markaan sameynayno did ayaan ku shaqeynaynaa auxiliary-yadu dhamaantood todobada auxiliary todobada pronoun waxay qaataan waxa loo yaqaano did ayay qaataan waxaynu u geynaynaa not ayaan u geynaynaa negative-kiya waxaan u sii geynaynaa verb-ka asalka ereyga iyo objectiga oo aan ugu dambaysiinayno qaacidada raaci doono qaacidada weeye ee soo dhawaada hadaad nagu cusub tahay waanu ku salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waanu kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad noogu soo biirtay mar walba week walba waxaan nagala socotaan casharo ku saabsan luqadda Englishka haddeerna waxaan ku soo jirnay 12 tenseski iyo dhacdooyinkii sidii loogu shaqeynay macaawa ashkeenu negative kaas ayaan ka sii bilaabi doonaa hadii la yiri qaybta dambena waxaan toos u dhexgali doonaa tenniska xiga ee tenniskan inoogu xigay we inagu did not go ma aadin to hill station saldhiga buurta last year weekii la soo dhaafay he isagu did not read ma uu qorinin this buugan 1 year ago hal sano ka hor ma qorinin dhacdadani waxay ahayd dhacdo past ah oo la soo dhaafay oo wax laga yimi dhamaanteed ayay ahayd waxay hore ee laga yimi ee week ka hor la soo dhaafay bil ka hor maalin ka hor wixii dhamaantood la soo wada dhaafay ayaan tenniskan aanu isticmaalaynay anigu did not visit ma booqan my relatives qaraabadayda halka mayba ka maqan my relatives qaraabadayda anigu ma booqan last year sanadkii la soo dhaafay the children caruurtu did not meet ma ay la kulmeen their mother hooyadood last month bishii la soo dhaafay she iyadu did not go ma ay aadin the pilgrimage hajka ma ay aadin last weekii la soo dhaafay iyadu hajka ma ay aadinin cali ninka la yiraahdo did not buy ma uu ka soo gadan this shoes kabaha kan from the market suuqa kama soo gadan the people dadkuna do not make ma ay sameeynin demonstration shouting mudaharaad qaylo wata ma ay sameyn yesterday shalay toole ma sameyn mudaharaad qaylo wata they did not tell us inaga inooma sheegin British history taariikhda Ingiriiska 2 years ago 2 sano ka hor iyagu inooma sheegin taariikhda Ingiriiska marka tenniskeena qaybtiisii ugu dambeysay simple past tense halkaas ayaan ku soo dhameeyay oo aan ku soo dhaafnay layligiisii qura ayaa inoo ku haray waxaan u maleynayaa inaad si fiican oo qurux badan aad ila fahantay bal hadda ila sii soo cashka kale oo xiiso badan leh caawa haddaad ila soo gaadhay cashkan waxa weeyaan nasiib ayaad leedahay ayaan oran karaa okay tenniskii afraad simple future tenniska afraad simple future tennis waxaan ka soo bilownay tenniskii koowaad aan u soo qaadanay present continuous tennis halkaynu tenniskii labaad u soo qaadanay simple present tenniskii saddexaadna aynu u soo qaadanay simple past tenniska afraadna waxaan u soo qaadanaynaa simple future tennis ee saaxiibayaal soo dhawaada la socod wanaagsan tenniskan caawa aan qaadan doono waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano dhacdooyin soo socda waxa gabigiisaba simple future tennis waxa loo qaataa waxyaabaha mustaqbalka la qaban doono ama soo socda ee aan wali la gaarinin
ee la rajaynayo laakiinse in la gaaro. What is the simple future tense? muxuu yahay simple future tense? Simple future tense si kooban haddaan kuugu sheego walaal waxa weeye siisir waxa loo isticmaalaa for an action ficil ayaa loo isticmaalaa which ficilkaasoo will happen dhici doona in the future time waqti mustaqbala ayuu dhici doonaa. qeexidaas si kooban aad ugu sharaxi doontaa marka lagu weydiiyo simple future tense. is used waxa loo isticmaalaa for an action ficil which kaasoo will happen dhici doona in the future macnaha mustaqbal dhici doona. dereer waxaa jira two auxiliary ayaa jira oo tenniskani ku shaqeeyo. tenniskani wax kale kuma shaqeeyo, laba auxiliary verb ayuu ku shaqeeyaa oo loo isticmaalaa tenniskan waxayna kala yihiin shall iyo will ayuu ku shaqeeyaa. auxiliaryada walaal siday u kala qaadanayaan labadan auxiliary pronounsku magacyaaladu say u kala qaadanayaan. shall waxa qaata oo gaar u qaata I iyo we, labadaa kaliya ayaa waxay qaadanayaan shall ayay qaadanayaan oo I waxay qaadataa shall bay qaadataa. sidoo kale we iyaduna waxay qaadataa shall ayay qaadataa oo ay tenniskan ay ku shaqeeyaan. sidoo kale I iyo we sidoo kale way qaataan willna way qaataan. marka todobada pronoun waxay qaataan will way ku shaqeeyaan. sidoo kale laakiinse labadani I iyo weedu waxay dheeriyeen shall ayaa loo isticmaalaa sometimes oo lagu sameeyaa. marka si fiican ay la fahan will waxa qaata dhammaan pronounska todobada pronoun way qaataan halka shall ay qaataan gaar u qaataan ayda iyo weeda loo gaar ay ugu shaqeeyaan. iyagoo weeda iyo aydu sidoo kale way la wadaagaan waxa loo yaqaano will way la wadaagaan laakiinse shall iyaga gaar u leh labadaas ayaa ku shaqeeya. example kan isla eegno auxiliaryada hadii lagu weydiiyo simple future tense maxay yihiin waa shall iyo will. qaacidada aad raaci doonto ee tenniskan aad ku shaqeynaysaa waa subjectiga oo loo geeyo auxiliaryga oo shall iyo will ah, verbka loo geeyey, objectiga loo geeyey, sidoo kale adverb of time kana loogu dambaysiiyey. okay, qaacidada tenniskan waxaan oranaynaa affirmative form. markaan hadalka caadiga qaadanayno intaas ayaan ku shaqeynaynaa subjectiga oo loo geeyey will iyo shall loo geeyey verbka objectiga. aan eegno example-ka ay anigu shall visit waxaan booqan doonaa my relatives qaraabadeeda ayaan booqan doonaa next year sanadka soo socda. iyo adigu will make waxaad samayn doontaa conversation wada sheekaysi ayaad samayn doontaa. tomorrow morning beritoole subax ayaad wada sheekaysi samayn doontaa. she iyadu will give will bay qaadanaysaa will give you adiga way ku siin doontaa money lacag bay ku siin doontaa. next year sanadka soo socda ayay ku siin doontaa. he isagu will visit wuu booqan doonaa his mother hooyadii ayuu booqan doonaa. next month bisha soo socota ayuu booqan doonaa. they iyagu will call us wayna soo wici doonaan. tomorrow inaga afternoon beritoole galab ayay ina soo wici doonaan. we inagu shall go waxaynu aadi doonaa to schoolka tomorrow beritoole early xilli hore in the morning subaxii waxaan aadi doonaa iskoolka xilli hore ayaan aadi doonaa. it iyadu will eat way cuni doontaa the breakfast quraacda cuni doontaa. tomorrow beritoole ayay iyaduna quraacda cuni doontaa. he isagu will meet wuu la kulmi doonaa his wife xaaskiisa next week soo socda ayuu la kulmi doonaa. she iyadu will visit way booqan doontaa her husband saygeeda way booqan doontaa next month bisha soo socota. kuwana walaal waa affirmative formkii waa hadalkii caadiga la ahaa, su-aalna ma laha, diidmana ma laha. waxaanuna ku shaqeynaynay dhammaan auxiliaryada tenniskana qaatay shall iyo will ah. sidoo kale waxaan ku shaqeynaynay dhammaan pronounska ama magacyaalka. marka maxay tahay in u soo qaadanay cashkeena kan qaybtiisa hore oo falbilaabayaal inoo ah. marka magaca waa lagu bedeli karaa meel kasta oo uu ku jiro auxiliaryga pronounka loo yaqaano it ama we ama they ama ahmed iyo wixii lamida waa lagu bedelan karaa. waa future marka walaal waa mustaqbal ahaan ayay u jiraan oo casharradan oo dhan ay ka hadlayaan. interrogative formka marka la sameynayo walaal si la mid ah auxiliaryga ayaa dibadda la soo marin doonaa. auxiliaryga meesha ay shall ku jirto ama ay will ku jirto dhammaantood affirmative formka markaad eegto meel kasta oo ay will ku jirto ama ay shall ku jirto ayaa dibadda la soo marinaya. shall waxa qaata marka haddaan ku xusuusiyo I iyo we ayaa waxay ku shaqeeyaan shall ayay ku shaqeeyaan iyagoo auxiliaryga kuwa kaleba la wadaaga. marka shall I visit
وسؤاشي إمك shall I visit أنا ميان بوغدي my relatives قرابة إذا next week صوص هذا ميان بوغن دونا will you أدقو make ميات سمين دونتا conversation وذا شاكيسي ميات سمين دونتا tomorrow بريتو لميات سمين دونتا will they يجو come to school كمية إيمان دونا next مون بيش صوص عطا مية إيمان دونا school will she يدو give you مية كسين دونتا ماني لعق tomorrow بريتو ليدو لعق مية كسين دونتا will he isagu visit miyuu booqan doonaa his wife xaaskiisa miyuu booqan doonaa next year sanadka soo socda will they dance iyagu miyay ku jaasi doonaan on the theater-ka miyay ku jaasi doonaan tomorrow beritoole jaas miyay ku samayn doonaan ama qobka ciyaar maxay tahay theater-ka miyay ku samayn doonaan shall I teach anigu miyaan bari doonaa her Arabic language iyada luqadeeda carabiga miyaan bari doonaa next week soo socda anigu luqada carabiga miyaan iyada bari doonaa luqadeeda carabiga miyaan iyada bari doonaa week soo socda waa su'aal will it iyadu eat miyay cuni doontaa the meat hilibka next month bisha soo socota will we inagu begin miyaynu bilaabi doonaa our week shaqadeena miyaynu bilaabi doonaa tomorrow beritoole early xilli hore in the morning subaxii xilli hore miyaynu inagu shaqadeena miyaynu bilaabi doonaa marka dhamaantood waa wada su'aashi weey waa simple future tense wuxuu ka hadlayaa dhamaan wax wada mustaqbala ayuu ka hadlayaa kuwana waa negative form kii simple future tense marka simple future tense negative form ka la sameeyo auxiliary-ga ayaa waxa ku xigeysa waxa loo yaqaano diidmada ayaa ku xigi doonta auxiliary-ga oo halkaas hadir not baa ka maqan sorry waa ka xunahay halka not baad gelinaysaa marka meel kasto ay ka maqan tahay not auxiliary-ga ayay ku xigeysaa marka we inagu will not visit ma booqan doono my relatives qaraabadayda I anigu will not visit ma booqan doono my relatives qaraabadayda next week soo socda marka dhamaan next hadaad aragto waa simple future tense waa mustaqbal way iyo adigu will not make ma sameyn doontid conversation wada sheekaysi tomorrow beritoole wada sheekaysi ma sameyn doontid they iyagu will not come to school ma iman doonaan next month bisha soo socota iyagu iskoolka ma iman doonaan she iyadu will not give you adiga kuma siin doonto money lacag kuma siin doonto tomorrow beritoole iyadu lacag kuma siin doonto he isagu will not visit ma booqan doono his wife xaaskiisa next year sanadka soo socda they iyagu will not dance kuma jaasi doona sorry halkaana not ayaa ka maqan marka meelaha not ka maqan tahay oo kale waa error wax weeyaan waan ka cudur daaranaynaa meelaha khaladka ka yar maqan yihiin intaas oo kale halka ka maqan barta ka not diidmadii weeye they iyagu will not dance kuma jaasi doonaan on the theater-ka kuma jaasi doonaan tomorrow beritoole kuma jaasi doonaan haddii kale sentence-ka wuxuu naga noqonayaa haddaanay diidmadii ugu jirin affirmative caadi oo wuxuu noqonayaa they will dance iyagu way ku jaasi doonaan ayuu naga noqonayaa on the theater-ka marka halkaas ayaa auxiliary-ga negative-ku bartaas ayuu imanaya labadan tan laftirkeedu way si dhaafsan tahay oo I shall not teach anigu ma bari doono ayaa laga rabay I shall not may waa saxba halkaas waxa weeyaan I anigu shall not teach anigu ma bari doono waa sax weeye ma khaldana her Arabic language luqadeeda carabiga next week soo socda anigu carabideeda ma bari doono it iyadu will not eat ma cuni doonto the meat hilib kama cuni doonto next month bisha soo socota ma cuni doonto iyada hilibka we inagu will not begin ma bilaabi doono our week shaqadeena tomorrow beritoole early xilli hore in the morning subaxii xilli hore ma bilaabi doono marka dhamaantood kuwan oo dhan waxaan ka hadalnay imka affirmative form kii simple future tense waxaan ka hadalnay interrogative form kii simple future tense soo kale waxaan ka hadalnay negative form kii simple future tense marka simple future tense halkaas ayaan ku gabagabeynaynaa oo aan ku dhameynaynaa okay raalli ahaada cashkeeni maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa maadaama aad halkan ila soo gaadhay waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ila socotay oo aad casharkan aad ila dhageysatay 100% waad ku mahadsan tahay dhammaantiin asxaabta meel kasta joogtaan ku xidhan Kabi Technology and Language waxaan u rajaynaynaa bash iyo barwaaqo khayr iyo baraka ayaan u rajaynaynaa meel kasta joogtaan waxa weeyaan ilaahay amuurihiina oo dhan ha isugu keentu barido
aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin cashkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa intaynu cashkan cashka xiga isugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu